madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa waxa uu kula hadlay taageerayaasha xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada kadib markii halkaasi ay musharaxiintu isugu soo saareen taageerayaashooda isla markaana maanta ay ahayd maalintii koowaad ee ololaha doorashada 13 May ee nagu soo aadan ee xisbiga kulmiye. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka warramay ololahana doorashada iyo musharaxiinta xisbigiisa kulmiye uu soo xulay, kaasi oo ku tilmaamay inay yihiin dad la soo baadhay oo laga soo baaraandegay tayadooda, gaar ahaana kuwa gobolka Maroodi Jeexe ka sharaxan. Waxaana khudbaddaasi ku wehelinayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo goobta xaadir ka ahaa musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada iyo taageerayaashooda oo uu khudbaddaasi u jeediyey. Walaalayaal, murashaxiinta maanta aynu soo sharaxnay dhammaantood dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadeennu hadda ka hadlayno, waxaynu odhan karnaa waa dadkii aynu baarnay aynu xilay ee amida mujtamaceena aynu ku dooranay inaynu ku aaminno taladeena, hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin dowladaha hooseba. Murashaxiintaasi waa la doortay laga bilaabo maanta oy tartanka soo galeen, waa xildhibaano dhammaantood, ma jira mid dacaya iyo mid guulaysanaya, dhammaantood way guulaysanayaan. Waayo guushu waxa weeye qofka bini'aadmiga uu gaari karaa in ummaddiisu qadariso, in mujtamaciisu qadariyo uu yidhaahdana hogaami. Murashaxiinta maanta sharaxaan ee 900 Soomaaliland baa soo xulatay oo tirina hogaamiya caqli iyo aqoon iyo karti baan ku ognahay dhammaantood, sidaasay ku wada xulayeen xildhibaanna ku yihiin. Ereyga waa qof xildhibaya, qof buu xil ku dhibaya, waa qof qaadi kara oo xilka gubanaya. Walaalayaal, waxa qureha soo baxaya waxa weeye 13 May, golayaasha la tagayaa inama qaadi karaan, golayaasheenna ma wada tagi karo, waayo caalamka ma jirta gola intaa lagoo la qaadi karaa tiradeeda. Waxay noqonayaan xildhibaano golayaasha tagay iyo qaar xagga dambe oo fadhiyo kala talinaya. Golaha ka soo baxa la yidhaa golaha tag, kama wadkaan kii kale waa la wada guulaystay, wuxuu noqonayaa adigu hawsha wad, karna waa kaalihii dambe xagga dambe fadhiya, waa kaydkiisii. Talada kama laha, guusha kama laha, way wada leeyihiin. Xisbi baa wada doortay, dad baa wada doortay, talaa loo wada dhiibay, ninkani la lugeynayaa ma jiro. Marka waynu hambalyeynaynaa murashaxiinta maanta la soo taagay. Kuwa caasimaduna waxay noqonayaan waa caasimadii 400 oo codbixiyaa ka sharaxan, 400 baa 73 idinkaana hogaami karayna hogaamiya soo xildhibaanadeenu aaminay maaha dhammaantood, soo dadkeenu hogaaminaya maaha, mid dacaya ma jiray, mid guulaysanaya ka soo baxa hawshu buu halay karan wala haynaya. Taa la ogaado qofna ayaanu hadhow tar dareemin in wax la kala adkaaday. Soomaaliland ma kala guulaysan, soo ma kala adkaanayso. Xisbiyada qarankuna waa la mid, inagu kala guulaysan bayna xisbiyada haddayna waynu wada guulaysanaynaa, cadow waynaynu ka adkaanaynaa. Kuwa Soomaaliland cod baynu ka adkaanaynaa, caalamkaynu tusaynaa waxay aabayaasheen iyo awoowayaasheen soo dhiseen, ilaa iyo Ingiriiska kuwii saanta la saxeixday, kuwii daraawiishta la hayay la dagaalamay kufriga, kuwii culimada ahaa Sheekh Bashiir yalahaa SNL iyo USP iyo NUF, raggii soo dhiciya gobonimada, kuwii inqilaabka dhigaadanay soo dhiciyaan damcay, kuwii naftooda u horeeya SNM u soo halgamay u dhintay, intaan la ogeyna jeelusha ku dhimatay, intii la cabriya hoos u dhimatay, intii darxadaba u dhimatay, tacabkii ay soo galeen baynu dhisaynaa. Kaasaa guulaysanaya xisbiga kale guulaysanaya ma jiraan.